reer TV-ga waxaan ka daawanayay ciidankii booliska oo soo fadhiistay TV-ga oo xabad xabad u hadlaya. Ciidamadu had iyo goor booliskuyadu ama halka ha joogin ama dunida kale ha joogin, dowlada u dhexeeyaan shacabka ka mid yihiin, waa dadka socialka inay la shaqeeyaan ah. Maba aha inay jaalno iyo amar ka qaata dowladda, waa inay commission ahaadaan oo guddi loo sameeya commission ah. Guddigaas inay ciidanka maamulaan ayaa muhiima. Maba aha in dowladdu maamusho ama dowladda dhexe. Dunida saas booliska waxaa maamula commissionno. Haddii ay wax geystaan commission looga dacwoon karo qofka, haddii nin booliis dilo dee maxkamad baad geyn kartaa. Maaha inuu qofka booliiska dadka laayo, waa inuu saaxiib la noqdaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska, ciidan yahow, xukuumad kastoo joogta ama ta soo socota, idinku waa joogaysaan, waana shaqaynaysaan. Ka mid ma tihidin dadkaa la mid tihiin, socialka ka mid tihiin, ku ekaada shaqadii noo ahaato inaad dadka nabadgelyadooda ilaalisaan. Qofkii dhibaato keenana qabto xidha, laakiin qof mudaharaad salmiya samaynaya ma taabanaysaan, waa nabadgelyadiisa aa ilaalisaan. Intaasaan ku soo koobaya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.